kulankani oo looga hadlayay arrimaha barakacayaasha kaasi oo ay soo agaasimeen maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda qorsheynta xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ahaa madax ka socotay qaramada midoobay, wasiir dowladaha, xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo qaar ka tirsan barakacayaasha ku dhaqan gobolka Banaadir, iyadoona halkaas la isku dhaafsaday aragtiyo bulshadii matalaysay barakacayaashana ay madaxdooda u soo bandhigteen baahiyaha gaarka ah ay qabaan. Ugu horeyn ayaa waxaa halkaas ka hadlay gudoomiyaha barakacayaasha qaranka Axmed Daahir, isaga oo sheegay in xaaladda ay ku sugan yihiin barakacayaasha ku dhaqan gobolka Banaadir iyo gobolada dalka oo idil ay tahay mid aad u adag, isla markaana ka codsaday in la caawiyo bulshada ku dhiban gobolka Hiiraan. Reeba inuusan dhaqaale la'aan yahay. Dhaqaale la'aantaas ayaa waxay ku tilmaantay ereygaas aan fiicnayn ee barakaca la yiraahda, laakiin waa muwaadin Soomaaliyeed. Wax sahlan maaha oo sababta abuurtay waa ogaan doonaa ama waa la wada soconaa. Waa dagaal iyo colaad iyo abaar, waa xag alla masiibo ka timaada iyo mid annaga dhexdeena aan isku samaynay. Dadka Soomaaliyeed ma mudna ayagoo resourcekaas iyo aqoontaas iyo waxbarashadaas iyo maaragta dadnimadaas iyo dhulkaas leh in dadkooda ay u dhintaan gaajo wax la aqbali kara maaha. Shalay hadday abaar u dhinteen maanta inay biyo u dhintaan sida beledweyne ka socota wax la aqbali kara maaha. Anugu marka anoo soo dhoweynaya ribootkan gobolka Banaadir iska xil saaray, laba arrin baan ku koobayaa warkayga. Sidoo kale waxaa isna halkaasi ka hadlay madaxa UNDP da Mr. George Kunwer, isaga oo sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka caawinayaan waxyaabo badan isla markaana ay hadda wadaan qorshe howleed ay ku dejinayaan barakacayaasha ku dhaqan gobolka Banaadir. Waxa uuna sheegay inay u gudbi doonaan gobolada kale ee dalka Soomaaliya. I'd like to start first by applauding the leadership of Banaadir Regional Administration. The publication and launch of this report represents a landmark moment in the engagement of the BRA and the government more generally on the issue of forced evictions in the context of broader challenges of protracted displacement in Somalia. This is the first time, to my knowledge, that the BRA has conducted an investigation on violation of the human rights of IDPs, demonstrating a new spirit of accountability and transparency. Ugu dambeyn ayaa waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka qorsheynta xukuumadda Soomaaliya, Jamaal Maxamed Xasan, isaga oo carbaabay in dhowr barakacayaal ah ay joogaan dalka isla markaana ay xaq u leeyihiin in haddii meel laga barakiciyo ay degi karaan goob kasta oo dalka ka mid ah. Soomaaliya waddankeenna waxaa jooga in ka badan 2 million oo qof oo barakacayaal waddanka gudihiisa jooga, ka barakacay dad badan oo Soomaaliyeen oo soo noqonayaan oo Ismaan walbala soo celiya. Dhammaan dadkaas oo dad Soomaaliyeed waddankooda jooga, xuquuq leh muwaadiniina, haddii qof Soomaaliya dhibaato ku dhacdo deegaanku joogay oo ka guura meel kastoo waddanka ay u tegi kara, meel laga lehay ma jirto. Waxaan bilownay wasaaradda qorsheyn ahaan warbixin iyo daraasad inaan ka samayno sida arrintaa mar dambe hadday dhacdo looga hortegi lahaa ama wax looga qaban lahaa. 38 meelood oo deegaan la degan yahay in la burburiyey, dadka laga saaray, 15 dugsi quraan, 3 xarumood oo meelaha community isugu yimaadaana, meelo badan 16 goobood oo biyo laga cabaayay, businessyo yaryar oo 300 ah, musquulo fara badan, xarumo fara badan, dhul aad u ballaaran ayaa la baabiyay, dad Soomaaliyeed deganayeen. Marka arrintaas waa arrin runtii dhammaanteen inagu ah xeeb. Maxamed Maxamed Yare, Star TV, Muqdisho.